وجيجي هوري دغدي غرمت كدك دغا هيدا شعب كريلا سانو دوتا لغالين دكا يكودو فتيدو فاندي روبب كوتي غبالا باري ينوالا يا مانتا كام باباي مغالا لا سانو دي هارونتا غبال كاسول غدي دولمدا يكو هولن ورورينتا دغا هنيا شاغي ان دغدي يكو ورورين يا شعب كريلا سانو دي وجيجي هوري او هامد دك دغا يوختيغن اي غارسين ايان goobii duufaanadu ay ku dhufteen iyagoo markaas ka tacsiyeeyay dadkii masiibooyinkaasi ay haleeleen gaadiid xamuul ah oo ay ka buuxaan alaabooyin isugu jira dhar u ciyad bustayaal gogol iyo qaybo kala duwan ayaa saaka ka ambabaxay gudaha magaalada Laascanood iyadoo gudidii culimada ahayd oo wadah dhaqaalaha lacagoyin ay ururiyaan ay gaadiidkaasi horkacayeen bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wa salaatu wa salaam ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam waxaan لأنهاي مركو جوه الرئيسة وجودي في قبل قابضة تبرعات كي مصايبتي كده عضي قبل الله بري النقال يا طوفان ذي برضو مركو جوه الرئيسة وحوله إن إنا لله وإنا إليه راجعون وحلا على دتك كل بنتي يدتك يا الكل كل بنتي وتعسيب ما ندرينا نفتي يا ذي يدتك يا جيه الكي جرو ونقطع سيدنا أنا نوي سيد تعسيدنا مركو لبعض وحنو ما أنت ما بحيرنا علم ذي قبل قصور سدة qayb ka mid ah mucaawinada qaybtii hore degdeg ahay iyadoo ay wadaan laba gaari oo alaaba iyo lacag dhan $26,000 oo aan doonayno inay noqoto lacagta ugu horeysa ee dib u dejinta oo dadka xoolo loogu iibiyo waxa ay geyso insha Allah taala hadda kadibna waxaanu bilaabi doonaa inaanu baxno dabada oo miyi ka soo ururino xoolo nool si aan uga qayb qaadano dib u dejinta dadka aan xoolay insha Allah taala aanu xoolayno oo aanu xoolo nool kaga qayb qaadano feeska labaad ayaan rajaynayna culimada iyo hantida ay wadaan waxaan leeyahay Ilaahay idin nabad galiyo aan waan nidi salaamina wasmihi gudida ba insha Allah kelmadii raadan doona bismillaahir rahmaanir rahiim gudiga ta kulaynta dadka musiibadu ka soo gaadhay gobolada Nugaal iyo Bari waxaanu dadka reer soo ugu mahadcelinaynaa dadaalka weyn ee u galeen tay wadaalahoodu kaalmeeyaan sida la idin sheegayna kaalmadaas degdeg ah ayaa magaalada laga ururiyay magaalada Laascanood dadka ku dhaqan ee qaybaha bulshada oo dhan ay ka qayb qaateen anigu ugu ducaynayna cidii ka qayb qaatay walaalahood kaalmadooda in Ilaahay u kaalmeeyo aan Ilaahay ugu ducaynayno lacagtaas 26,000 ah ilaa hadda waxaan soo gaaray iyo labada gaari oo alaab kala duwan isugu jirta maacuun dar ustayaal sidoo ah qadifado iyo waxyaabo kale oo fara badan ayaa maanta aanu jecelahay inaanu gudbino u gudbino meeshii dhibaatadu ku jirtay waana hadda maanta oo taariikhdu ay tahay 19ka bisha November 2013 oo saacaduna maanta ay tahay hadda ay taagan tahay ilaa 12kii duhurnimo walaalnaa inaan ka dhaqaaqno insha Allah taa magaalada Laascanood si aanu dadkii dhibaatadu gaadhay aanu gaarsiino kaalmadaas aad baa u mahadsantahay shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa u istaagay sida ay uga qayb qaadan lahaayeen tabruucaadka dadkii waxyeelada ka soo gaadhay duufaanada ay ku dhuftey gobolada Bari iyo Nugaal iyadoo wali gudaha magaalada Laascanood ay ka socoto ururinta deeqaha loogu talagalay dadkaasi Cabdi Qani Ismaaciil Goox Somsa TV Laascanood